shirweynihii hore siyaasadeed ka reecho labadii maalmood ee ugu dambeeyay ka socday magaalada Hargeysa ayaa maanta si rasmi ah loo soo gabagabeeyay, waxaana shirweynahaasi lagu doortay guddoomiyaha hore siyaasadeed ka reecho u yeelan doono, kaasi oo loo doortay Cabdillaahi Maxamed Axmed Dahab. Sidoo kalena shirkaasi waxaa lagu doortay laba guddoomiye ku-xigeen iyo xogayaha guud ee hore siyaasadeed ka reecho. Ergooyinka ka soo qayb galay shirkaasi ayaa waxay ansixiyeen xeerka u yeelan doona urur siyaasadeed Garajo. Gunaanadkii shirweynahana waxaa hadalka iska daba qaatay hoggaanka urur siyaasadeed Garajo ee madasha lagu doortay. ee hadda jira ee ah hal daaqad ayay nolosheennu ku xidhan tahay oo maxay Muqdisheenna la hadlo, ma aaminsanayn anagu taa. Anagu waxaanu aaminsannahay arrinkeennu waa arrin sharci, dood baanu ka qabnaa. Muqdisho raalli ha iska ahaato, ha isku filaato, iyadoo arrimaheed ha wadato. Maanta haddii aanu nimaadno wadahadal aanu la gelaynana ma jirto, wax aanu uga ogol lahay gorgortana ma jirto, waxaanu tegaynaa maxkamadaha dunida iyo sharcigeena kala saaraya. Haddaanu kuwa wax ku weyno sidii kalena wax ku yeelaynaanu yeelaynaa, laakiin gacan horsan mayno, wadahadal ma dhalaysa. Taa ogaada. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ilaahay bay maxad oo dhan u sugnaatay. Dhammaantiin idinkuna aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan mahad dheeraada u sii dirayaa ergooyinka gobollada fogfog inooga yimid ee safarka dheer soo galay, ee adkaysiga badan iyo muujiyey shaqo wanaaga wanaagsan. Taas waxay noo muujinaysaa horudhaca rajo, rajadii shacabka reer Somaliland. Ilaahay hainaga dhigo, ilaahay hainagu guuleeyo. Anigoo ku hadlayaa afka xubnihii la doortay maanta ee aad ansixiseen, mahadnaqa aan idin hayno maba soo koobi karno. Aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay guryihiina ha idinku nabadceliyo. Laakiin hawshii imika unbay noo bilaabmatay reer Rajo, hawshii imikunbay noo bilaabmatay. Annagu waxba qaban kari mayno haddaydaan garbahayaga noqonin. Marka inaad guntiga dhiisha isaga dhigtaan ayaan rajaynayaa. Rajo looma baqayo, ururka rajo looma baqayo inuu soo gudbo xisbi. Biidni illaahi tacaala anagu ku guuleysan doono talada dalka, waayo hablihii reer Somaliland ayaa dhexda u soo xidhay. Track record ba dee waad lahaydeen, hablaha reer Somaliland track record bay leeyihiin. Wax walba ay dhexda u soo xidheen, bo way ka midha dhaliyeen. Raggeena wanaagsan, siyaasadda farahood kusoo iskagoobin ay nala joogana iyaguna garabkeenay taagan yihiin. Iyagana la-aantood meel ma gaadhino, iyaguna inaka la-aanteen meel ma gaadhayaan. Marka aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa dhammaantiinba. Ilaahay guryihiina idinku nabadceliyo. Aad baad u mahadsantihiin.